qisay aad u cajiiboba dhacday waya waxaa dhacday 2017kii bay ahayd ay tiriin ahayd 2017kii waxaa dhacday qisay aad u cajiiba waktigaas somtesh ba 2017kii bay ahayd mise 2017kii bay ahayd waktigaas somtesh soo baxday free ay ahayd anaga iyo inaan la raaxdo xad aan saaxiibnahay cabdimaad la raaxdo ee waxaa dhacday qisa aad un la yaab badan baana soo martay saamiyey briga watii sheekadu annaga waxay noo ahayd yahaasa uu iska cuseeb buu noo ahaa saamiyey wallaahi qisadaa markan maqlo saamiyey waan qoslaa waxaanu waxaa dhacday hablaan isbaranay anigana kaasi waanu la hadalay waan la sheekaysanay habluu daantan bay ahaayeen waan isla sheekaysanay sheekaysanay sheekada socotay rabadaan ay ahayd markii lasoo afuray kadib baanu ayaanu hablii la ballan hadda saamiye qisadaay markaase waxaa nimid halka shimbirta ayaanu soo istaagnay halkii shimbirta markaanu saamiye istaagnay markaa anigu waan dhubanay dhuban oo garanka macagoos waxaana shaarka macagoos oo oo caalamkaaba magaceeda ku qorna ma xasuusteen oo asnimadii walaalayin leeyahay oo xoog weyna ayuu iska gashan yahay dabeeta labadeed baa anagoo saamiye meesha taagtaagan baanu gamcihii laabanay gamcihii ayaan laabanay markaa waxaan la mooday inaanu gamca laabay ilaa shaarku intaasu leeg shaarkii kale waa inta walaalaygiid markaad gamcaha dib u laabato xagga dambe gamcaha ka qabsato shaarki wuxuu kasoo baxay gamcihii bartaa qofkaaga muxuu wadaya waay kham wayaacay mahabli jawaabta anagoo sini bay jareen marka xaafiitiga mana soo karaa maxaad ku dhacay ma labadiinane gamcaha goonaa markaa qisooyinkaas yacni somtesha friigaaba keenaysayo marka dhalinyaro iskatay kaad friiaad haysato waa caweyhaada wasalaam aad iyo aad